gaari dameerkan aad u jeedaan waxaa la saarayaa alaab ka kooban bur, bariis, sokor, saliid iyo boorsooyin ay ku jiraan dharka dumarka iyo ragga, waxaana loogu talagalay in lagu kaabo ama lagu caawiyo qoysas cusub ee maanta dhismayo. Waa dhaqan soo jireen oo ay leeyihiin qabiilkan oo lagu garab istaagayo lamaanayaasha cusub. reerahan markay ay isguursanayaan waxyaabaha kale oo xiisaha leh waxaa kamid ah in dameerka lagu qaadayo alaabtan loo xirayo shaashka dumarka ay xirtaan oo iyadana ah dhaqan soo jireen ah. dhaqankan waxaa reerkan u qaabilsan kooxda 15 shume oo ay ku mideysan yihiin koox dumar oo kaliya. wariyaal ka tirsan Hiiraan ayaa ka qayb noqday aroos oo ay reerkan dhiganayaan si aan xogaha qarsoon ugu soo gudbino bulshadeena. gudoomiyaha kooxda 15 shume Maryan Maxamed Muuse ayaa sheegtay in barnaamijkan uu yahay mid ku yimid iskaashi bulsho oo culeyska aroosida loogu fududeynayo qoyska Soomaaliyeed. wiilka caruuska ayaa waxay sheegtay inuu iska bixinayo kaliya lacagta uu gabarta ku doonanayo. waxaan u bilawnay taakulayn waa iskaashato ma kufto. waxaan u bilawnay aroos wuu dhib badan yahay. haddii aad gabar aroosinayso iyo haddii aad wiil aroosinayso wuu qarash badan yahay. marka inaan istaakulayno oo qofkii arooso uusan kufin aan intaas aan u sameynay. Siinab Axmed Cunaay ayaa iyadana sheegtay inay dhaqan tahay in dameer shaash loo xiro kadibna raashinkii iyo alaabtii la dul saaro. dhaqankaas oo ay sheegtay inay ka soo gaareen awowiyaashood. hiddo iyo dhaqan waaye annagoo wuxuu hiddo iyo dhaqan noo yahay dameerka la raraayo iyo isku taakulaanta inkastoo alla ilaahay maanta dad badan ay wax barteen oo sidaan sameynayaan afarba kana hadana hiddi iyo dhaqan u leenahay ma fahantay eeryadana waa la mid annaga inagu dhaqan yihiin dadka kale oo joogana. dahab loogu talagalay hooyada gabarta arooska dhashay iyo gabarta aroosada ayaa sidoo kale qayb ka ahaa waxyaabaha ay bixinayaan dumarkan. amadii gabadha iyo wiilkaba isku dhashay waa kaalmo ayadaan ku kaalmeynay. ciyaar xiiso badan ayaa lagu soo bandhigayaa aroos waliba ay qabsadaan reerahan. Madiino Kulmis oo kamid ah kooxda 15 shume ayaa sheegtay in haween badan oo wiilal gabdhaha ay ugu aroosiyeen deen ay u galeen iskana bixin waayeen kadibna la xiray. go'aankaas iyaga oo ka duulaya ayay go'aansadeen inay garab istaagaan aroos waliba ay qabanayaan qabiilkooda. waxaan ugu kalifay dad badan xabsi seexday. dad badan inta aroos ay galeen taageero loo fidinin xabsiye galay saal ajligeed markaasaan inaan tashanay waxaan keenay fikirkan ah inaan taageerno walaalaheen wax annagana waxba naga dhibaynin ayagana waxba u qabanayo. waxay noo gaadhay intaan raashinkaad arkaysid dharkan meesha yaallo dahabkii la dhiibay intaasba waa taageero. Raxma Milki Xaaji Mucow oo ah hooyada dhashay gabarta arooska ayaa ugu dambeyn lagu wareejiyay alaabtii arooska loogu talagalay waxaana ay sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay garab istaaga ay u muujiyeen haweenka 15 shume. ma igu cusbo mar walbo iyo maalin walbo iyo bil walbo maanta igu farax badan tahay laakiin maanta qaatay igu farxad badan tahay. waxaan maanta hooyadii alaabta deeqda loo keenay maamadii wiilkan dhashay gabadhana dhashay aan ahay oo dahabkii raashinka loo keenay. haweenka dhaqaalaha arooska lagu caabiyo laga aruuriyo ayaa gaaraya 140 haween ah kuwaas oo u istaagay garab istaaga dhismaha reeraha cusub. mar kasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo bil ah. inoogu shub marka la Dhammays. waa maxay Dhammays? Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. ma heli karaa mid kaga shubo xidig 1 eber 1 4 gees amaba xidig 4 4 4 4 gees.